xafladan maanta bay dhaba lagu qabtay ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ku dhawaad 213 arday, kuwaasoo in muddo wax ku baranayay dugsiga macruuf Primary Secondary School oo ka mid ah dugsiyada taariikhiga ah ee magaalada Baydhabo laga hirgeliyey. Xafladda shahaada gudoonsiinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, mudanayaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, barayaasha wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhabo, Abwaano, Waalidiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Abduqaadir Cali Maxamed oo dadka qaar ay u garan og yihiin sindiko maamulaha dugsiga macruuf Primary Secondary School ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey dugsiga macruuf marxaladihii kala duwaneed uu soo maray iyo heerka maanta uu marayo. Eedii kale iskoolkun hadafkiisu la aasaasay dhalinyaradii oo koow iskoolkun aasaasay 2010 la aasaasay walaalan aasaasay ma haytay inay war la ka barada ee magaalada aqoonyaani badan la ka beeri tan ee 2010 ilaa hadda 2020 ikowda la roogo ardayda iskoolkun ku qalin jibiyay may badeere se ku boqoradii oo qonton isa dhaxarday deereya marka intaas oo dhan marka qaarsho dhaqaatiiru qaarsho injineeru qaarsho ganacsatu marka haaq iyo haanasa ka beereen iwal iyo hadda hadareeran kulay dadaalku iskoolku suwadi dhalinyaradii meeli oo aasaasay dadaalkii iyo wadan hadafkii iskoolka la aasaasay balka qasaarna. Dhanka kale, ardayda maanta nasiibka u yeelatay in shahaadooyinkooda la gadoonsiiyo ayaa waxyaabihii ay barteen ku soo bandhigay hoolka xafladda ay ka socotay. Macruuf magaartay muwaasan moodeg macruuf معروف لان ما عندك برضي مرنا مورغا مو قدام معمل نقدام معاني بهوسيو باي بان محمد علي فذي معلمين مرت شرفت يو رمان ارتيت حقوقيب غالين حفلت كارو باي بان انتتانو محمد علي باي بان فسعود باي لرأي وسو سكولة مقارة باي نوو apply from me a warm greeting that lashes from my heart loves the sake of Allah Azza wa Jalla. A great based on love and peace, and a great which is more rarer than everything on the cosmos. Al-alim fala yataharrak dharratun illa bi'idhini wa la taqfa alayhi fil qawli khafiya. Qaar ka mid ah barayaasha iyo waalidiinta ardayda oo madasha maanta qayb ka ahaa ayaa dhankooda hadalka qaatay kana jeediyay hadaladii kaga haboonaa. intee fursado badan oo geeyay kasoo naxaysan geeyay dadaalka badan u soo muujiyay iskuulka runtii iskuulka may ku mid ayaa midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo runtii ka amaanana inta meel ka mahad celiye ama ka mahad naga doonay guud ahaan macallimiintii juhdiga iyo waqtiga galiyay ardayda suurada badan oo geeyga qofna bedelada hayta dugsiga sare macallimiintaas oo juhdiga halgeliyay ee anka mahadceliye oo macallimiintii oo maamulka sindikad insha Allah taala saaxiibkeega waxaan ku wareejinayaa boqol jib iyo kooreejiyay suusan si ardayda oo aadaabta iyo dhanka akhlaaqiga iyo usheen shaqal kumul insha Allah taala hadii fadlan daatan ku weelo qorshan kun mal insha Allah taala eediyada maantintii anoo doogay taa gaabiyo anoo ka hadalo maamulka shirkad isgaarsiin Hormuud Afsho maysi la wal marashada ka dadaalo Hormuud iyo Ilgiraasi assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh runtii intii lama hadaga maadaama intaas oo dadaal ah iyo la garab furnaayeen ee wadaadtiidiyo ee ardaydiyo sidii geey kumay buu ee gabgabadu iyo may buu xeer kumay hadii rafada mas'uuliyinka socota gobolka iyo degmada Baydhabo ayaa sidoo kale madasha qayb ka ahaa waxayna ardayda iyo waalidinta ay ku bogaadiyeen inay ka qayb qaataan waxbarashada mar waliba meeshin lahaa hambali geef wulina rugdan meelay si maanaad kisaasin hadirtay meeshin lahaa hambali si lahaa horandareera meen maana singadeer gelay deegaanka inta jaamacad bardan ardayda wali lahaa horon socdo wali buu ahaa geega galan bedelay maamul qalan jibina
iskuulka meel araw soo isan geega aku bateen oo dugsi sargeega isan damaayteen polisiisu gaahay heerkiin koowaad barashada jaamacada gunta dambe waxa xaflada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Idris oo sheegay in ay tahay waxbarashada laga marmaan taan ardaydii ay ku mahadnaqfade waxyaabaha iyo hamareegna ma kuma dhaha waxbarashada soo loo wadaagay si aw badan la maray ki dhin badan han maray ki toos han maray ki waxbarashada dhinyeel badan iskuulada dugsiyada jaran magaal shaldum unolaha gagaabsan waxbarashada BBRan public breakfast baatana shablanka maray logo la ka baraday oo non formal ah wali fadhaha maray arday leeyo arday kastana an walbarada waajib maylan waajib ee lan kamid environmental isoo ka baraday wala macallin hala maamulaha gudahan tirada ardayda ka qalin jibisay tan iyo markii la aasaasay dugsiga macruuf ayaa tirahan waxay gaareysa 1503 arday maxamed deeqsiir jito RTN TV Baydhabo. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogtaa shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password ku gaara, ugu dambeynna geli nambar sirreedkaaga e-dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 162 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaan xidmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa. Waaku salaam. Salaam marba ya awl lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badan tahay. Intaas sanan ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi. Macquul ma. Alxamdulillaah Allah ma hadiskale. Yashar Allah. Ila soo cus aan u sheego. Ahal haji waxa way laban tahay tutu si shaftan u ka erabaan marka xogo iyo dulqaad bar xalan ku hayaa dulqaad kuri uma haji akhbar farxad lahan ku hayaa dad tiran akhbar farxad lahan ku hayaa ii sheeg taas ida ma hor harto raan daa akhbar farxad la ku sheeg qushub oo ku guuleysan samtay ha waxaan ku guuleysan ina ooyay ga soo mar dambe ma burinaysan ba caa caa ku guuleysta xulmaa ana ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka dhagaan ku dhaga ba caa lacatan kale saaliga haye haye farxad ii sheeg anagu waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso macmiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.